bilowga kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qabsoomi waayay sababo la xiriira koorum la'aan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee maanta joogay fadhigii fashilmay ee ayaa dusha eeda u saaray xukuumadda inkastoo RTN ay la xiriirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha qeyr iyadoo wax wareysan ka helin Nimca Maxamuud Bashiir ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay kulanka golaha shacabka oo ahaa kii koobaad ee xildhibaanadu ay isugu yimaadaan fasaxoodii kadib ajendihiisuna ahaa dhageysiga warbixin la xiriirta dubeegista dastuurka ayaa baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada xubnaha ka ah golaha wasiirada oo sida la sheegay diidanaa in ajendaha kulanka lagu daro motion ku saabsan xaaladda amni xumo ee dalka oo xildhibaanada qaar ay u gudbiyeen gudoonka sare ee golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa dhowr saacadood kadib xildhibaanada ku wargeliyay in kulanku uu baaqday maadaama koorumku uu soo buuxin maanta waxaan ku soo lansanahay in fadhiga shanaad fadhigiisi koowaad uu furmo saddex horoo shacabku uu qorayo xildhibaanada waa inay soo xaadiraan sagaalka gudoomiyaha uu soo fariisto tobanka halkan waxaan soo fariistay tobankii xerosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro hal socod dheeriyaan ku daray saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 2:14 ay tilmaamay tirada hadda joogto waa 116 kooran ma dhamma waxaan idin sheegaynaa marka maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad kooran haddaan weynay waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamaanka ay kusoo noqonayso waay golaha shacabka ayay kusoo noqonay waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa isniinta kooran dhammaystiran ayaan rajaynaynaa kulanka annagana maanta maba furmine qaar ka mid a xildhibaanadii yimid hoolka shirka oo watay boorar ay ku qoran yihiin halku dhigyo isku mida ayaa dhaliil ku aadan amni xumada haysata dalka gaar ahaan caasimadda u jeediya xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare qeyre waxaana ay sheegeen in haddii golaha wasiiradu ay imaan waayaan kulanka soo socda ay keeni doonaan mooshin ka dhanaa xukuumadda haddii fadhiga fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay nafarbuunta imaan waayaan wallaahi baan ku dhaartay anaa oo kacaaya mooshin aan ka keenaynaa gidigood waa rideysa maanta baarlamaanka sababtoo ah koorum la'aan iyagoo ajada amniga ku jiro aad iyo aad baan uga xunahay mas-uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin dadka waa in lagula xisaabtamaa waa inay mas-uuliyadda cid qaadaa amniga dadka wuu dhammaaday waxaan u dhaarannay shacabiga difaaciisa iyo diinta iyo dalka waxay u muuqataa in xukuumaddu ay rabto golahan shacabka ee wakiilada ka ah ummadda soomaaliyeed inay u beddesho golaha ma iyada u sacabtumo oo sacabka u garaaca ama aan furminba arrinta aad baan uga xunnahay shacabka soomaaliyeedna waxaan ku jawaabinaynaa in ay diidaan oo ay iska diidaan xukuumaddu sida ay wax u waddo madaxweyne cabdulaahi maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku fashilmay xilkii loo imaday isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba annagu ma aqbali karno ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay arrintaas nala ogaadaan halka aanu ka taagano aanay wakiiladii u arag inay ku qoran yihiin feyjka xukuumadda ay ku qoranto aanu laba beyj annaga iyo xukuumadda aanu kala saarana waxaan ballan qaadaynaa in baarlamaanka uu mas-uuliyaddiisa qaadan doono inuu la xisaabtami doono cidda mas-uulka ka ah amniga inaanan marna ka tanaasuli doonin inuu baarlamaanku noqdo shimbiray oo heesa ama waxaan macno lahay inuu ka shaqeeyo waxa rasmiga ah iyo waajibka uu leeyahy u qaadan doonaa waxaana ku qanacsanahay golihii shacabka ee maanta halkan fadhiya dhammaantood inuusan ku kala qaybsanayn in amniga laga hadlo waana laga hadli doonaa sabtigaynu noo tahay haddii ilaahay yidhaahdo cidda ay khusaysay amniga mas-uulka ka ahna waxaan rajaynaa baarlamaanku inuu si dhaba ula xisaabtami doono tilaabada ugu munaasabsanna laga qaadi doono oo saxid ah xukuumadda ra'iisul wasaare qeyr ayaa wajahaysa culaysyo iyo eedeymo kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo la xiriira xaaladda amni xumo ee caasimadda oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo silsilada oo ay ku geeriyoodeen boqolaal shacaba kuwo kalena ay ku dhaawacmeen nimca maxamed bashiir rtn magaalada muqdisho